halkan waa goobta loo yaqaan garbada baydhabo waa meel caan ah oo qof kasto oo baydhabo yaqaan ama ku dhashay deegaanka koonfur galbeed markii buu ku soo dhacayso inay halkan ay tahay goob caan ah oo qurux badan oo loo dalxiis tagi jiray muuqaal ahaan maanta siday u taalo waad u jeedaan sanado ka hor xaalkeeda iyo siday u ekayd iyo dhaqdhaqaaqyada ka socday ee dhinaca bulshada iyo adeegyada dadka ay uga tiirsanaayeen sidan si ka duwan bay ahayd maanta waa meel cidlaa oo haawanaysa waxaa ka muuqda 2, 3, iyo 1 laakiin awel qof kasta oo halkan yaqaan waxay ahayd meel tobaneeye dhallinyaro ah ay ku qabaystaan oo ku damaashaadi jireen sawiraan ay ku geli jireen dad xoololey ah inta xoolahooda ay keensadaan halkan biyo uga cabi jireen waxaa kaloo halkan qofkii yaqiinay lagu arki jiray kanaalo kala duwan oo halkan ka baxa oo beer quraadyada ee deegaanada ku yaala ama beeraha carabta ku yaala ay ku waraabin jireen dadka maanta xaaladdu waxay joogtaa in garbadii mitir yar wax 2 mitir iyo 3 mitir aan ka badnayn inay biyaheedii ay fadhiyaan ma jiraan biyo kale ee ku soo darsamaya intan yar ee ku jirta waxaa loo keensaday oo dadka beeraleyda qudaarta ay u keensadaan matooro iyagoo markaas biyaha halkan yaala ay rabaan inay ku waraabistaan beerahooda marka duruufta iyo inay isbeddelka halkan ay noqoto meeshii quruxda badnayd ee dalxiiska loo imaan jiray in isbeddel qaabkan uu ku dhaco waxyaabaha ugu weyn ee sababay waxay tahay roob yari badan oo dhacday waddanka muddo abaaro ka jiray roob yaraan badan baa dhacday halkan marka biyaha ma ahayn meel oo weligooda ay keedsanaan jireen meel bay ka imaan jireen ishii baydhabay ka imaan jireen roobab ka da'ay deegaanada fogfog ee buundooyinkan iyo kanaalo kala duwan ee tugag soo mara ayay halkan ku imaan jireen iyagoo jamalka ka soo daadan jiray maanta wixii oo dhan ma jiraan waxaa dhacday marka in intii yarayd ilqabadka ahayd qof kasta oo banaanka ka yimaada ama muqdisho ka yimaada ama dibadda ka yimaada markuu deegaanka u yimaado lasoo tusi jiray in ay noqoto meel qalalan marka laga reebo in yar oo biyo ay ku jiraan dadkii beeraleyda ahaa ee boqolaalka ahaa ee qudaarta beeri jiray ee magaaladan qudaarta kala duwan naftarkooda markii beeraha u soo go'aan magaalada ku tiirsanayd oo dadka ay ku tiirsanaayeen halkan keeni jiray waxaa dhacday in ay hirgeliyaan ceelal biyoodyo ceelashaas ma ahan ceelal riig ah waa ceelal gacanta lagu qoday oo qofka beeraleyga ah halkan jooga markii garbadii wax ka waayay biyo ay noqotay inuu bacrimin loo sameeyo ama in ceelka 3 habeen 4 habeen biyuhu ay inta isku imaanayaan la sugo oo beekhaamin wax u eg in qofka biilaansi aysan u dhicin loo keediyo kadibna beerta qaabkaas lagu waraabiyo laakiin horey waxay ahayd kanaalo socda biyo aan joogsi lahayn ayay beeraha lagu waraabin jiray marka maanta garbadii baydhabo qof kasta oo aqoon u leh meeshay marayso waad u jeedaan waxaa kaloo jira in goobihii biyaha soo mari jireen buundooyinkii waxay noqdeen meel qashinka lagu daadiyo waxaa kaloo dhacday in meelihii buundooyinka biyaha uga imaan jireen waddada biyaha mara ay ahayd in sarooyin lagu wada dhistay taasna waxay noqotay waa arrin dhibaato u keentay garbadii iyo meelihii kale ee magacyada qurux badnaa lahayd inay baabi'iso marka maamulka gobolka iyo kan degmada iyo dowladda hoose dadkii laga rabay in arrintan wax ka qabtaan waxaad moodaa inay ka fadhiisteen waqtiga sii dhammaanaya waa waqtigii xagaaga waxaa la geli doonaa mar dhow dayrtii gugii lagama faa'iidaysan roobabkii deegaanka ka da'ay inkastoo hay-adaha saadaasha hawada ay sheegeen in roob yaraan badan ay dhacday waqtigii guga lasoo dhaafay dayrtan diyaargarow badan iyo in garbadii baydhabo biyo ay si ay u keediso looga faa'iidaysto buundooyinkii qashin baa dhooban meelihii biyaha soo mari lahaayeen way xiran yihiin marka naftirkeeda waxaan dareemaynaa in deerta soo socota si qurux badan aan looga faa'iidaysan doonin haddii aan laga faa'iidaysan waxaa dhici karaysa oo laga yaabaa in beeraha qudaarta ee ku tiirsanaa biyaha garbada inay sii baaba'aan marka
bulshada iyo beerleyda iyo maamulka waxaan kula talin lahayn in badbaadadii iyo noloshii iyo sumcaddii garbada ku jirta in la badbaadiyo.